بسم الله الرحمن الرحيم أنيق وحلا يراها يصور جامع شعور وحي هرفد أكفر إذا ويقفر إذا دين عمدك سعيدة سيدين سيدين حرص نروح وكم إذا صدح يطبنكي أساسي أشعر أنا أقول وحن كم إذا هاتل يرادي إسوي إل ضدكي كم إذا هاباناي وحن شوقي مالنتي صومالي اللي يري صومالي تو صومالي ملك مالنتاس وحي أفرطن يشنتي أفرطن أفرطي إني هذي أفرطن يشنتي تاريخ دي بقرنا لي لكن مالنتا دقال بس عده هيلدر وحيدو قينا إنجريز كدو فيسا نينكي بدا سابكا كاها حمر جوغي أو إنجريز كاها حمر دمر كا إنجريز باقب سوها يستي نينكي بدا سابكا ها وحيدو يلي وحال كان وحا ليدي بوشيغي إن صومالي ريد بوراتي Somalia inay lahay xoolo dhaqato inay tahay barda yimaada marna noqdo roob ka raaca inta wabiga dad afrikaan ah baa deganaa inta magaalada xeebta ana waxa deganaa dad oo maxuu arab baa deganaa arabta madaxweynahoodu wuxuu ahaa ninka boqorka uu ahaa Saciid Barqash Saciid Barqashna waxa cadeynaya astaamihiisa daartiisa iyo barafiicdiisa boosaas waxa joodi jiray nin la yiraahdo Qasim dadargaasim balayna asaga dhisay asagana masuulka ahaa markii laga yimaado boosaaso wax hukumkaasi iman jiray xamar wuxuu iman jiray Saciid Barqash hadii laga tago oo la sii dardo xamar laga tago oo la maro ilaa Kismaayo jidka dheer lagu dhaco bambaato ku dhac meeshi la dhihi jiray iikeen I was like, ninkii la oran jiray Sheikh Hussein Hanoolaato wuxuu yiri maxaad ugu dhawaaqday maaragtay oo tiri Soomaaliya Soomaali mare Soomaaliya Soomaala lehdi ma la yidin buu ninka dirbaax u qaaday ninkii buu ku dhistay maalinta dagaal baa dhacay mudaharaad baa sameeynay meeshaana nin baa ku dhintay xabadaana la ku riday waan kala yaacnay dhalinyaradii ordaysay baan ka mid ahaa oo maalintaas sameynaysay maaragtay mudaharaadka maalintaas Sheikh Hussein Hanoolaato wuxuu ku dhawaaqay Soomaalidu Hanoolaato maalintaasoo Soomaali Hanoolaato soo baxday arninkii beerinayo imo Sheikh Hussein buu arninkii ku dhawaaqay Soomaalidu Hanoolaato Soomaaliya Soomaalale inta halkaas aad idinka sheegaya maalin carafaada maalintii carafa carabtu waa soo duushay fardo iyagoo wadata saddex faras duulaankaasay soo qaadeen waxay lahaayeen waddanka annaga isla soomaalidu uga baxdo maalintaas dagaal baa dhacay xaawataaka meeshii ku astaysatay markay baraayeen ayay waxay diraadeen soomaalidu soomaaliya malaha dagaal baa la isku qaaday halkaas waxa meesha ku dhaawacmay Sheikh Cabdi wadaad la odhan jiray lugta qor ku wadan jiray waa kadignaynaya masaajidku ka baxay wiilal yar yar baa dhakiyay wiilashiina calatulla caleeg yaa soomaal dalaydi karbaash baa la dhacay ninkaas waxaa lagu dhuftay seef madaxiisiba nabar la gaadhsiiyey ninkii la odhan jiray maxamed ibraahim liqliqato oo bilayska ka yimi oo stationka antaraale ka yimi oo wata garuunkii ay muxuu ahaa askarta ayaa jidkii ku soo baxay isagoo fadaqaladaadani ka gaadantahay garoonkii buu la dhexgalay isagana seefta lagu dhistay ninkii ugu horeeya ku dhaawacmay wuxuu ahaa maxamed ibraahim liqliqato maalintaasna saastaa dhacday maalintii xaawataako waxaa yimi niman weftiya oo socda unada ka socda waxay degeen liido guryo u dhow waxaa markaas loo xisbiyaal badan baa dilaacay Talyaani oo ciidamadiisii kaliya waddanka ka baxayeen laakiin waddanku isaga uu fadhiyo amiray u amiran tahay
ayaa wuxuu leeyahay ingiriis baana kala qaybsanayo qolo walba waxay leedahay annagana raaca annaga aydin xukumayne haddaanu nahay leegadii waa la diiday leegadii madaxdayadii waa diiday adde talyaanina ma rabno ingiriisna ma rabno yidhaaheen halkaa markii la joogay waxaa la kala jabay dadkii dad badan baa waxay raaceen talyaanigii dadkaasoo magacyo badan la baxay baro italiya muxuu ahaa xaaji baraako ninkii la odhan jiray muxuu ahaa isbiya watay bayikee magaciisi waa taqaanaa xisbiya ninkii uu madaxda ahaa wuxuu ahaa digilow midhi la watay wuxuu ahaa maalintaas hadii saasi dhacday oo la yidhi inta xornimada rabta iyo inta xornimada aan doonaynin ha kala baxeen marka annaga waxaa nagu jiray niman la yidhaho baro italiya iyagana oo talyaanigu la socdo oo iyaguna meel kale ka socda nimankaas oo nin casha aw muuse la leeyahay bashiir magaciis xaaji bashiir iyo hogaaminaya meeshaas waxaa ka dhacday in xisbiyaal badan ay caradii ka dilaaceen oo leegadii kasoo horjeeda leegadiina ay ku fadhido annaga ma rabno isticmaal waa talyaani walaa ingiriis midna ma doonayno xorni waanu rabnaa kuwii kalena leexsan yihiin oo leeyihin anaga talyaani waan rabnaa maalintaas rabshad baa dhacday annaga marka waxaanu siinay toddoba beri waxaanu nii toddoba beri iyagu ha feesteeyeen annagana hanaloo daadiyo maalinta axadda a markay toddoba beri feesteeyaan annaga marka waxaanu ku shirnay qaarna waxay ku fireen hoolkii weynaa oo leegada wixii rag ahaan oo waxay tageen dhagax tuur meeshaas waxaa ka dhacay in nala soo weeraray annagoo hoolkii ku jirna nimankii la odhan jiray ka yimi xagga maaragtay deexaani ka yimi xaggeeda oo waagii hore meeshii barlamaanka la saaray jidkoodii ka soo baxay iyo kuwa wardhiigley ka yimi iyo kuwa xabarweyne ka yimi saddexdaa meelood bay nagaga soo baxeen rag adiga ilaa kontoreeye ah ayaa nala joogay oo waardiya ragga intiisi kale gaardiis iyo waxay ku jireen iyo maxaash waxaa la rabaa in unada loogu tago shir socda rag surwaal dheeraa rag surwaal gaaba googaradley iyo guntiinaley safsaf in loo socdo annagoo meeshii hoolkii ku jirna oo hool sidaan oo kale ku dhex jirna oo gabdhihii la gaardisiinayo oo xirsi siiqo iyo ragka midihii gaardisiinayaan ayaa yax waxaa nagu dhacay markaas kow laba kow laba kow laba la leeyahay ayaa weerar nalagu soo qaaday raggii waardiyaha naga hayay baa durba qaar la dhaawacay gabdhihii waxay gabsadeen qoryo kuraastii lagu fadhiyay googoosteen jeexjeexdeesteen albaabadii bay ka baxeen waa la isku dhex dhacay xaawataako iyo saddex nin qalfaan iyo nin la odhan jiray maxamed xaaji aadan labadaasi waa ku dhaawacmeen xaawataakana waa ku dhimatay qalfaanna waa ku dhaawacmay maxamed xaaji nin lii jiro dhulbaanteyna waa ku dhaawacmay marka labadaasi waa dhaawacmeen iyadana waa ku dhimatay waa lagu dilay maalintaana kiiskaasaa dhacay kiiskaasi maalintuu dhacay xaawo waa loo baroortay xaawooy xabaalaadaye xusuus badan baad lahaan xaawooy xurimo doon baad ahayd xaawooy xurnimo diid baa ku dilay xaawooy xabaal aadaye xusuus badan baad lahaan maalintaana taasaa dhacday markaas waxaa dhacay in la yidhi muxuu ahaayey yaa nin soomaaliya la dili talyaaniga ha la laayo ciidamada yadii oo dhan waa xiraysnaayeen ingiriisku wuxuu yidhi xereeya nimankaan markii taasi dhacday waxaa la yidhi derisyoonkii iyo dadkii waa la qabsaday ciidamada yadii albaabaday soo jabsadeen xaaji maxamuud deeraa dad noogu soo horreeyey oo ka yimi meeshii raggii ku gaardiyaayey isagana nabar war baabuurkiisii lagu dhuftay murayadda laga jiriyey ha yeeshee waxma uu noqon meesha haddii laysku soo baxay talyaaniga laayaa la yidhi maalintaa waxaa la dilay sideetan qof oo talyaaniga ayaa dhintay yaa nin soomaaliya la dilin baa la yidhi kuwii nagu soo duulay baa noo soo noqday oo yidhi war nasiiya calaamadii isantiimada ahayd
maalintaasna saasaa ka dhacday. xoog baaban ku yeelanay, waa ku xoogaysanay, waa ku xoogaysanay. marka waxaan idin leeyahay, raggii maalinta waardiyaha naga hayana maqtal daahir baa ku jiray oo bastoolad wataan. bastooladdiisii ma u ridin. anigaa intaan u tagay waxaan adeero bastoolada ma ridin. nin ingiriisuna agtaagnaa, wuxuu yidhi ninkaas xab iga qaadaya bastoolada. kiiskaasi saasuu u dhacay. ma maqashay, waa ku xoogaysanay. talyaanigii wuxuu galay inuu yidhaaho derisyoonka hana looga baxo annagaa leh, annagoo alaha hana looga baxo, inna laga saaray derisyoonkii daartii faqay, ismaa faqay, sartiisii suubahay, meeshu baana la geeyey. kabacdigii halka annagoo ku jirna oo ciriiri ku qabnan ayaa markaas waxaan nala hadlay sheikh Nuur ninkii marka wuxuu yihi lacag yar la isiiya, gurigaygana ku soo wareega. gurigii waa gurigii la wada arko markii dambe loo bixiyay gurigii dhallinyarada. soomaalidu markaas waxay ku xoogaysatay oo madax koox ku samaysatay gurigii uu maaragtay na siiyey ninkii alatareeyada ahaa oo sheikh Nuur ahaa. marka maalintaas kabacdi dhagax tuur maalintuu dhacayo, ingiriis waxaa markii la tartansiiyey waxau arkay ingiriiskii inaasan isagii la ogolayn. isagu markaa wuxuu shanta soomaaliyan isku daraayaa, waa la diidi dadkii. wuxuu batay talyaani, laakiin annagu mar walbada talyaaniga ma aanaan rabin. maalintaa waxaanu ku shirnay dhagax tuur meeshii astaanta dhagaxa ninka tuuraya lagu sameeyey. ingiriisku wuxuu noo soo fuulay meesha hadda baarlamaanka laga sameeyey, haddeer ay fadhiyaan dadka baarlamaanka, halkaasuu noo soo fuulay. orta shiikh baa la dhihi jiray, marka meeshaas markuu noo soo fuulay wuxuu yidhi kala taga, hal saac gudaheed ku kala taga, hal saac gudaheed ku kala taga, 20 daqiiqa ku kala taga. oo wuxuu na yidhi ahaba annagu dhagaxayaga annagoo tuurayno kala tagi mayno aan leenahay. tacshiirad buu nagu furay, tacshiiradaas 5 nin baa ku dhintay halkaas, 5 tiinina halkaa ku dhimatay. meesha uu ku duugan yahay Sayid Maxamed calaamadiisa lagu sameeyey aan ku duugnay faraska iyo Sayid Maxamed halka lagu dhisay yaanu 5 tiiba ku duugnay. maalinta tabeelayaal baa lagu wada xiday halkaa. markaas waxaa ka dhacay dhaawacna waa yeelanay, dhimashana waa yeelanay. marka waxaan idin leeyahay kiisadka caynkaas ayaa soo dhacay. heesahaani markaa weeye markay baxayaan, haddaan dhagaxa loo ridin dhulkeenna lama helen, haddaan dhagaxa loo ridin calanka lama dhibbeen, haddaan dhagaxa loo ridin ingiriis ma dhoofeen, haddaan dhagaxa loo ridin dowlad lama dhiseen, haddaan dhagaxa loo ridin iskoolaadka lama dhigteen. anigu intaa ka badan ma wadi karo, waa ku xiiqaya aroos baa haddeer iyo howlo kalean ku dhex jiray iyo musharado iyo dabaaldeg. qof boodaysaana halkay joogta guraamka ka boodaysaana musharadii baan hayay, faraxaasaanu ku dhex jirnay, waa daalanay. intaasaan hadda rabaa inaad gudbisaan haddii allah idmo, marka khayr allah idin siiyo, haddii la ii baahdana waa la heli doonaa. assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh. eedadee daawd baata waa imaan kartaan. anigana waxaa la ydhaha saciid siidin xasanuur. aniga waxaa la dhalay aabbahay oo aasaaska ku maqan baan dhigtay. maasha allah tabaarakallah, aniga calanka isku jin baan nahay. waakaasa ilaahay waxaan ka baryaa intii 13-kii waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen, ilaahay inuu karsiiyo caafimaad qeyqa. dowladda soomaalina waxaa u sheegayaa calanka soomaali dadki keenay raggii aasaasay owlaadooda waxay sii dhaleen waxay soo dhaleen hal nin kaga ma jire. waxaan ka codsanayaa dowladda soomaali inaa iga daarsiisaan iswaayeel 13-kii caruurtooda waa inay raadiyaan. dhakhaatiir bay leeyihiin, macalimiin bay leeyihiin, ubadka yagii waxay sii dhaleen waxay soo aad joogaani. waa kasta waa inaan nala ogaadaa. leegadu waa inaad dib loo soo celiyaa, sharaftayadu waa inaad dib loo soo ceshaa. insha allah ilaahay idinkii soomaaliyo hal abaa la arki doona, masha allah tabaarakala. aniga eedadaya
hadda meeshaan ku joogna waa badannahay. Maca salaam. Oh my God.